dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa ayaa dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo sheegay in haba yaraatee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu aanay haynin shaqadii loogu tala galay, ayagoo sheegay in garoonka maxamed mooge uu baaba'sanaa tan iyo intii xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga kulmiya ay talada dalka hayeen, taasoo ay sheegeen in wasaaradda ciyaaraha aan haba yaraatee loo dhiibin mas-uulkii wasaaradda ciyaaraha u qalmaayey. Dhalinyaradani ku dhaqan degmada maxamed mooge ee magaalada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan la soconaa ayaan dirada maanta jirta ay tahay wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee ku sanatanayd dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay maanta fadhiid shaqadeedina ay ku soo hadhow keliya ee kubaddii, kubaddiina aanay maanta dhaafsanayn degmooyin qaayeen ka mid ah Hargeysa aanay dhaafsanayn. Waxaan wada soconayn koonfur dhowaad lagu qabtay oo yidhaahdo WiFi Cup-ka Soomaaliland, xaafadan cid kagama jirin, madaxweyne ma jiro oo soo magacaaba qof ciyaaro hore soo maray oo sports alba looma dhiibo wasaaradda ciyaaraha. Waxaa loo dhiibay wasaaradda ciyaaraha qof lagu gunaynayo iminka agaasimihii hore ina dhabeeya waxbuu ka yara gargarinayaba ciyaaraha koobab buu yara qaban jiray. hase yeeshee wasiirka waxaa la agaasimahan iminka loo dhiibay nin la yaqaanba maaha. dhanka kale wasiirkan ciyaaraha ee la yidhaahdo ina mire boos mire ninkan la yidhaahdo halkii uu ka sheekayn lahaa ciyaartoy hebel baa Soomaaliland ugu wanaagsan, ciyaartoy hebel baa ugu fiican kooxda, waxa uu ka sheekeeyaa muusa ka fiican Faisal, waxaasuu ka sheekeeyaa madaxweynaha. waxaan ka codsanayaa iyo wasiirka ciyaarahaba in sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda isku shaandheyn lagu sameeyo, in dad xogogaal ah oo researchers oo ciyaartooy oo experience ku ah sportska in la keeno oo degmo walba xaaladda ka jirta isku xidh dhalinyareed. maanta ayaan darawo weyn baan u aragnaa in degmada dhan aan wasaaraddu ka warhayn koobka muddada intaa la socda. geesta kale, arrinkani waxaa iska difaacay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdikariin Xuseen Siciid oo uu wax ka weydiiyey telefishinka Soom News TV, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa agaasimaha: wixii haddii aan garaasahay aan dowladdii loo socosino ciddii ku shaqalahayd maxayda loo dhaafana xooda maxayda ka haagmaya. tusaale ahaan marka galo koobka waa maqlay dhowaan baana laga sheegay in koobkaasi maxayda ka socda iyo garoonka. agaasimaha waxda ciyaaraha ayaana maxay ahday hawshaa maxay ahday aan ka sheekaysano tan maxay ahday dhaliisha mucaaradka daawayota meel walba maxay ahday mucaarada oo laga hadlo oo kubaddii iyo ciyaalkii iyo maxay ahday in lagu kiciyo maxay ahday mucaarada. aniga lama qof badna siyaasadda waxa weeye dowladdu waa dhalin karaa maxay ahday ninka mucaarada, laakiin dhalinyarada kiciyo dhalinyarada maxay ahday ku kiciyo maxay ahday ummaddii uu ku kiciyo maxay ahday dadkoodi ku kiciyo lama qof badna. laakiin siyaasad ahaan inay meel kale wax ka yidhaan baa qurux badan, inay maxayda ka hadlaan mucaarad maxayda kubad iyo maxayda dhalinyaro oo isku keenaan ilama qurux badan. waa maxamed xuseen ibraahim, Zam News TV, magaalada Hargeysa.